كمانان iyo kumanaan kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Nipur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay si diiran oo aan kala hadlayn u soo dhaweeyeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Dr. Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro gudoomiyaha xisbigaasi mudan ee Xirsi Cali Haaji Cazan iyo sidoo kale wafdi ballaadhan oo ay hoggaaminayaan bulshada qaybaha kala duwan oo soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyay mas'uuliyiinta xisbiga wadani aan u kala hadhin ayaa waxa ay ku dhawaaqeen hadalka ka turjumaya xisaha loo qabo isbeddel iyo sidoo kale soo dhaweyntooda murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Dr. Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi mudan ee Xirsi Cali Haaji Cazan ayaa bulshada soo dhaweeyay waxa ay kala hadleen goob fagaare ah isla markaana waxa ay u mahadnaqeen bulshada qaybaha kala duwan ee soo dhaweynayay wafdidan ballaadhan ee horkacayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani Dr. Abdirahmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadani mudan ee Xirsi Cali Haaji Cazan day tahay nolosha dalka day tahay arrimaha bulshada duruufaha dhaqaale dhammaan xisbiga wadani wax ka qabto doonaya waana waxa musharax Abdirahmaan iyo Maxamed Cali ay nuu soo saaray waa waxaynu maanta ugu diyaar garoonay kaambaynka weli lama gaarin maalmihii kaambaynka soo dhaweynta waa kumaatankii waxaynu doonaa isbeddelka idinkaa hogaaminaya idinkaa insha allahu tacaala dhalin doona maadaama aynu isbeddel doonayno halkan isbeddelku ha idinka muuqdo is-ilaaliya is-qiimeeya is-dhowra dhegaysta bulshada waxaana doonayna markuu ku soo dhaweeyo waxaan u ka horaysiinayaa kelmadda ah sidaaynu walaalayaal dadku dhawaanbay u baahan yihiin waxbarasho bay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin intaasi waxay ku xidhan tahay nabad leelo nabad bay ku xidhan tahay intaas shacabiga soomaaliland isu dayay kuwad waxa weeye inaanu midayno inaanu walaalayno shacab midaysan baa qarankiisa daafici kara barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaanu dhisanno ciidan qaran oo adag oo cadowin kasta ka baqdo haddii aan la yidhaahdo ciidankeenna udib baynu dhisanaynaa qarankeenna waynu adkaysanaynaa difaaciisana waynu adkaysanaynaa walaalayaal maanta weli ma ogtiino weli ma bilaabin laakiin waxaan idinku nidi inaanu idiin sheegno inaynu doorashadii u diyaar garowno laakiin sida idinka muuqata waa naga horaysaan towsaas maaha buraa way naga horaysaan waa laydin afgaab la odhan jiray midhibraa meela socotaayo waa guraa ku tiri maya waanu ka horayna markaa soomaaliland wado waa ka horayn jirto wax ka soo wareysano soomaaliland ka bilaabay maxay ka bilaabay la dagaalankii ingiriis dalka buu ka bilaabay iyo xoriyadoonku budu horayntii soomaaliland todobiyo laatankii may buraa la soo sasaas maaha todhawaaqashii soomaaliland waxa lagaga dhawaaqay buraha isbeddelkiina buraa maanta ku dhawaaqday soo isbeddelkii kumaydaa dhawaaqeen soo hogaamin maysaan soo furmiya bedeluu maaha soo bedeluu maaha soo bedeluu maaha soo bedeluu maaha waa ina saddexiyo tobanka ayaan le Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga
ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet